maalmihii kooban aan soo sharaxayba waxaan dhahay waxaan ahay maayirka afarta xaafadood aniga ninka ay meel walba u gudboon tahay ee afarta meelood ba ka jawaabay Hargeysa ayaan ahay maanta waxa la dhaariyay xildhibaan Ciidiruus Cabdisamed oo hore uga haray xildhibaanada golaha deegaanka oo u suurtagalay inuu ka soo baxo xildhibaanka oo kula kulanay Damal Hotel ayaa waxa nooga warbixiyay waxyaabaha qorsheysan iyo dareenkiisa maanta ku aadan golaha deegaanka xildhibaanka waxa kamid ah hadaladii horta dareenkayga iyo xildhibaanimada la idaareeyay waxa ka horeeya tacsi aan u dirayo walaalkay aan Ismaaciil Sheekh Muuse Allahu naxariistaan leeyahay awlaadiisina Allahu barakeeyo oo ah xildhibaankii ugu horeeyay ee xilkan imanka igu soo fakaday hayay dareenkayga markaan ka waramo horta xildhibaanimadani waa dee dareen igu jiray aanan isku soo sharaxay waqtigii iyo dee qadarkuna iga reebay maanta hadii aan midna wixii aan ugu soo talagalay maskaxdii aan isku sharaxay waa iga halkeedii inaan umadayda u shaqeeyo horaan ugu soo tashaday isku soo sharaxay u hawlgalay hadii imika Ilaahay keenayna xigmadaydii iyo aqoontaydii iyo garashadaydii aan markii horeba ugu ballan qaadeen isku soo sharaxay diyaar baan u ahay inaan imikadana qaybaha dambe tiimkaygu si fiican u shaqeynayaa aan wala shaqeeyo aan wixii aan ku kordhin karnaa aan ku kordhiyo ayaan diyaar u ahay dawladda hoose ayaamihii dambeeyay iyadoo horumar badan ka waday magaalada haddana waxa jirta cabashooyin ay dadku soo tarayaan bal aad maxaad ku soo kordhin saxlo wallahi deeshalay ummadu ma ka mid aha cabanaysay in kastoo tiimka si dadan uga tirsanaa su'aalahaas waa su'aalaha ee dambeeya ee gudaha marka aan galaan ka jawaabi doono shacabka reer Hargeysa xildhibaanka uu noqon doontid ba farinta u dambeysa u diray samaxada maalmihii aan soo sharaxayba waxaan dhahay waxaan ahay maayirka afarta xaafadood aniga ninka ay meel walba u gudboon tahay ee afarta meelood ba ka jawaabaya Hargeysa ayaan ahay dhammaantoodna waxaan ugu ballan qaadayaa inaan wixii xikmad iyo aqoon iyo shaqo aan u hayaba ay u sameyn yihiin u shaqeyn doono insha Allah bismillaahi kariim xildhibaan maadaama timi guli deegaanka dhalinyarta iyo dad badan oo shaqo doonka dowladda hoose oo dhalinyaro badan bal maxaad ka bedelaysaa dhalinyartu sidii ay shaqada uga raadin jireen dowladda hoose alxamdulillaah tiim aad u shaqeynaya oo aad loo ammaanaya iga horeeya shaqadoodina muujiyey insha Allah anna waa inaan isku hayn iyo wanaag ku sii kordhiyo ayaan haddii Ilaahay idhaahdo ku tala jiraa oo odaynimadaydana dee qayb ka mid ah ay noqoto inaan odayeeyo inaan deegaankii oon aad qaban badan u leeyahay simo waxyaalo badan baan ku kordhino nin walbaaba xigmad buu meel la jooga insha Allah bismillaahi kariim xigmadaasna kursiga markaan tagay ka muuqan insha Allah Cabdi Cadami iyo Cabdiraxmaan Gacayre CBA Hargeysa.